kulanti wacan iyo waliba sanad wanaagsan dhammaantiinba kula soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Yemen ayaa heshiis ku gaaray inay ka wada shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dadka faraha badan leh ee tahriibayaasha ee ka gudbaya badda u dhaxaysa labadaasi waddan iyo waliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca ammaanka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku tilmaamay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay wariyihii dhowaan geeriyooday ee telefishinka Universal ee Cawil Daahir Salaad inuu ahaa haliyay ka baxay dadka Soomaalida. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga arrinsanayay qorshaha mudnaanta mashaariicda Somaliland ilaa inta laga gaarayo sanadka 2021. Hay-adda madaxa bannaan ee u dooda xuquuqda aadamaha ee Somaliland ayaa soo saartay waxa ay ku tilmaantay xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee ka dhacay Somaliland sanadkan sii dhammaanaya ee 2018. Guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland ayaa soo saaray liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Sarkaal sare oo ka tirsan golaha sanadka ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay madaxweyne Donald Trump in sutida loo qabto ururka ISIS ee ka dagaalama waddanka Suuriya. Inkastoo dhowaan madaxweynaha Mareykanku uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala soo baxayo waddanka Suuriya. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah haddii aad u haysatay inaad gabowday arrintaa dib uga fakar. Waxaana fakarkaasi kugu dhalinaya weliba marka aan kuu sheego da'da uu yahay ninka sidaasi isu qalaaba rogaya waa inoo goor dhow. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa maanta saxeexay sharci lagu sameynayo hay-adda naafada ee qaranka oo dhowaan ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdillaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya. Soomaaliya markii ugu horreysay waxay yeelanaysaa hay-ad u adeegta dadka naafada. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu saxeexay hindise sharciyeedka dhismaha hay-addan, taasi oo ay dhowaan meel mariyeen labada gole ee dowladda. Saxiixa madaxweynaha ee sharcigan waxa uu muhiim u yahay dhammaystirka dhismaha hay-adda, iyada oo la magacaabi doono guddoonka hay-adda iyo xubnaha kale ay yeela doonto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadal uu jeediyey munaasabadda saxiixa sharcigan kadib waxa uu mahadceliyey labada aqal ee baarlamaanka, waxa uuna sheegay inay doonayaan xaqiijinta xuquuqaha aasaasiga ee ay leeyihiin dadka naafada ah. Alxamdulilaah, Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaano oo aan markhaati ka noqono maanta oo ah maalin taariikhiga ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada, daryeelka naafada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka sharafta leh labada aqal sida degdega ah 6 bilood gudaheeda ay ugu ansixiyeen in ay maxaan ku rahaa sharcigan maanta ay suurta gasho inaan saxiixo. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale golaha wasiirada oo ay ugu horreyso wasiirada iyo advokaati tahliil iyo guud ahaan intii kala shaqaysay in sharcigan uu soo maro golaha wasiirada oo ay dabagalaan oo daba socdaan si uu maxaan ku rahaa loo ansixiyo sharcigan. Waa mahadsantihiin. Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horreyso inaan daryeelno dadkeenna tabaaleysan
dad keenay naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisano sidoo Ilaahay noogu naxariisto waxaan doonaynaa inaan xaqiijino xuquuqda ay ummadooda iyo dawladooda ku leeyihiin ay ugu horeeyso hadii yihiin dadka dhagahala hadii yihiin dadka indhahala oo amoolaha ah hadii yihiin dadka lixaadkooda uusan dhameystirnayn hadii yihiin dadka maskaxda maxaan ku raaxdaa ee dhibaatada ka hayso intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddaanahay dad islaana waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladooda iyo shacabkooda qof walba oo islaana iyo mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijino waxbarashadooda caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud oo aan gaarsiino maxaan ku raaxda daryeelkooda aan gaarsiino oo intaasna aan ku darno inaan si gaar ah gabadha see sheegta weeyey haddii ay tacliintooda dhammaystaan iyo waxbarashadooda dhammaystaan inaan xaqiijino in ay dowladda dhexdeeda ka helaan miisaan inay ka helaan koota waxa la yidhaahdo qayb ay ka helaan in la shaqaaleeyo ururada iyo shakhsiyaadka gaarka ah ee u dooda dadka naafada ayaa dhaliilay qodobada qaar ee sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka kuwaasi u muuqanaya in awoodaha hay-addu ay gacanta ugu jirto wasaaradda haweenka dhinaca kalena aan weli la samaynin sharcigii guud ee dadka naafada ah cabdullaahi axmed nuur universal t v muqdisho ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa ku tilmaamay wariyihii telefishinka universal ee dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho ee cawil daahir salaad ilaahay ha u naxariiste inuu ahaa haliyey qaran warbixinta waxaa inoo haya sakariye maxamuud timcade allah u naxariistee marxuum wariya cawil daahir salaad ayaa ku geeriyooday toddobaad ka hor qarax ka dhacay magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre ayaa soo hadal qaaday geeridii ku timid wariya cawil waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa wariye halye qaran ah oo ka baxay dadka soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan dadka soomaaliyeed u sheego hal eray oo ah allah u naxariistee mid ka mida weriyayaashii dalkan soo maray kii ugu fiicnaa kuwii ahaa mid ah cawil ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo heladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan allah ka siiyo oo runtii ka shaqaynayay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi mar marka aan arrinta soomaaliya wax ka taabto soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof walba oo soomaaliyeed oo nool oo xay ah oo neefsanaya wuxuu yidhi soomaaliya waxay u baahan tahay qof kasta oo neefsanaya waayo wuxuu lahaa waxay soo martay dhib badan wuxuu noo sheegay soomaaliya inay sakaraaday inaanay u baahnayn in la sakaraad dilayo in qof walboo damiir leh uu indhaha kala qaado uu yidhaahdo anaa u hiilinaayo dalkayga si dalka aan ugu munaafacaadsanno marka hore waa inaan u gurmanaa isaga ayuu yidhi cawil allah u naxariista wuxuu yidhi 10 qofood ama 30 qofood oo soomaali ah oo talo loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan waa in lala qabtaa wuxuu inoo sheegay hadalkiisu waxa uu ahaa qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu biyo helo inuu cunto helo inuu hoy helo inuu wuxuu huwado dhara helo inuu amni helo inuu dawo helo sida aad intaas ugu baahan tahay haddii aad dareensan tahay waxay ka dhigneed tilmaanta cawil allah u naxariistee lama heli kara intaa haddii aanad dowlad helin
زكريا محمود معدة يونيفرسال تي في مقدشو. دولتها الصومالية يمن أيها الشيس كجارين كوضع شقيان سيدي وحلوغا قبل لهاد باتتا كسابسان دادك تهريبا ياشا ايوك لقود باللبادا سيوادان وحاكالو لبدا دولتا داي كوهشيان ايه كوضع شقيان دين عامانكا وربحين تاوحا نوصو دراي ورياها ييغا محمد شوريا النور سفيركا دولتا يمن اوفردية الصومالية فادل احمد ايا بوغشا وقود تاقي وسير كوحيغانكا وسارادا قديد كي دولستا هودا حرسي آدن روبلة وحاينا كوضا هادلين سيدي ايساقا كاشان لحايين جوجينتا اما يرينتا دادكا تهريبا ياشا اه كسافريا حيباها بونتران كواسو كوسي جيدا ودنكا يمن كولان كان وحا قوبجوغا ها سفيركا دولتا الصومالية اسنا اوفردية ودنكا يمن عبدالله حاشي شوريا وغورين وحا وكمهد عليي فادل أحمد سفيركا دولادة يمن أفردية الصومالية بوغشادة ومعانتا بوغداي وسيركو حيغانكا وسارادة قاديدك دوليستا هودا وحفيسكي ساوغوتاك وحنا ويري الصومالي في اليمن يحس وكأنه في بلده وكذلك العكس اليمني في الصومالي يحس أنه في بلده هو الآخر وما نسعى إليه هي أمور تساعد على تنظيم هذه الحركة بين البلدين سفيركا دولدة الصومالية أوفردية يمن ويسنو قوبتكا لعبد الله حاشي شوريا يا دنكي ستبا حين حرير في عن وكجر لبدا دولدة دي يمن إيا الصومالية وحراو تلمامي نسكاشي في عن وحلقان أردحيو وحاونا دنكي سحوصي إن حريركا ويهاي مدحاتن جوغا ميلون أكسن وحانو نقوض هذا الني حريركا لبدا ودن إيسو جرينكا يمن إيا الصومالية iyo sidii aanu uga kaabi lahayn amniga labada wadan sida in dhinaca badda iyo dhinaca cirkaba oo aynu aad isugu afgaranay wixii ka soo baxana kulli wasaaradda ayaa faafin doonta hadii ilaahay idmo ugu dambeyntiina waxa goobta ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada xirsi aadan rooble oo kulanka uu ka dhacay xafiiskiisa isla waxa uu yiri dalka Soomaaliya waxa ka baxa dad Somali ajnabi isugu jira sida Ethiopian iyo Oromo iyo Somali kuwaas oo ka baxa gobolada Soomaaliya maamulka Puntland sidii loo yareey lahay sidii loo hakil lahay sidii wax looga qabal lahay iyo ayaga oo dadku intay ka baxaan Muqdisho diyaarad ka raaca gobol kale inta taga hadana tahriib ka sii aada dhamaan dadkaasu dhibaato waxay ku hayaan dalka Yemen oo asagii hadda xaaladi saal loo yahay si aan marka sharci la'aan loogu gelin dal kale ama aan dalkeena sharci la'aan loogu soo gelin ayaan ka wada hadlaynaa maanta runtii waxyaalo badan iska afgaranay wixii anaga naga qusayna ka dowlad Soomaali ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaan isku afgaranay inaan wax ka qaban doono insha Allah ta'ala maxamed shuriyan nur universal tv muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir abdirahmaan umar ismaan yariis oo ayaa maanta ka qayb galay ololaha dhinaca nadaafadda oo laga sameeyay degmada warta nabad ee magaalada muqdisho maxamed abdinaasir ayaan leh ayaa warbixintan ino haya ololaha nadaafadeed lagu soo celinayo bilicda degmada warta nabad ee gobolka banaadir ayaa maanta waxaa laga sameeyay agagaarka garoonka stadio muqdisho waxaana ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer abdirahmaan umar ismaan yariiso gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada warta nabad qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaas gudoomiyaha degmada warta nabad seenib maxamuud warsami iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir basma umar ahmed ayaa waxa ay ka hadleen muhiimada ay leedahay in laga qayb qaato bilic soo celinta gobolka banaadir in ma noqon doonto maanta markii ugu dambeysay waa hawl bilaab ah oo kaliya waana la sii wadi doonaa shacabka oo isku duuban wax ilaashan doonaan bilicdooda iyo dib u dhiskooda gobolka banaadir waxay hore u soo qabteen in nadaafadii nadiifiyeen tiyaatarkii isbartiibadii xaruntii xisbiga maanta waxaad aragtaan meesha aan taaganahay waxa ay warta nabad Allah subhanahu wa ta'ala ugu deeqay in ay xarumo badan oo dawladdu ay leedahay dawladda federaalka ama dawlad ama gobolka banaadir in ay marti geliso ay dhulkeedii ay ku yaalaan maanta in shacabkeedu waxaad ka dareentaan waa in ay yihiin wadaniyiin annaga waxaan naga go'an caasimad nadiif ah
الله صاد الحين استجو هذا النهيم ملك قبل كبنادر سداد أركيسان نضافة وقت والبا ساعد والبا واللو تاجين هي وانا اللو تاجنان دونا إن بلشوين تكون نول عاصمة قبل كبنادر حن أقوى قيا إن إلى شذان دك مدودي نضافة دودي إن إيكا ورقبان دك مجري والبا يجنعس والبا نهرتيسة واجب وكويها إنه إسكن نظيفيو أنا جن واحد ديار النهاي إن عن إذين كالمينو عن قربه نتاجنانو إذي أذيجنو قدوميها قبل كبنادر أهنا دقة مجال هذا مقدشو إنجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريس سواء يكو أماني مامل كدق مذا ورت النبضة سدا أي مر البوق وتاجين هين إن أي سوء عليان بلعدي لو يقينا عاصمة مقدشو إن مركا وحوقد جينا دتك قشين ككش وجوابها عن لو قلت لجلين إن رنتي لكل مدونان إن جناح يو إن لا لحساب تام مدونة أنا قاربنا مجال هذا إنه نظيف نقطة قف والبنا جورجي سي يمشي كسور جدا الدكان يمشي كسور جدا المسؤولية ده قاعده عدي المسؤولية ده قاعده إن رنتي طلاب الشرعة لا قاعده دونه نضافة دو وإمام كبركيز وحين نضافة كو إمام كرتها قف كستو كالنتي سكقاته أنا قا مأمل كشعبك شعبك وح قدرنا هنا وحيت هاي هنا هلان مقالة نظيفة عاصمة رنتي ونعكسن وحين كو إمام كرتها وحيت هاي وذا جرك وذا شقينته iyo in loo midoobo ololahan oo xilqaana maxamed abd nasir ayaan leh universal tv muqdisho madaxweyne ku xigeenka somaliland abdirahmaan sayliici ayaa isniintii maanta ahayd magaalada hargeysa kaga qayb galay shir lagaga arinsanayay sidii mudnaanta ay u kala yeelanayaan mashruucyada horumarinta ee Soomaaliland laga fulinayo ilaa inta laga gaarayo sanadka 2022ka shirkan ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland warbixintiisana waxay noo hayaa wariyahayaga Muqtar Ismaaciil munaasabadan lagu daafuray mudnaasiinta qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici xubno kamid ah golaha wasiirada hay'adaha iyo ururada ka shaqeeya gudaha Soomaaliland waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliland Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan iyo wasiirka qorsheynta Awale Ibraahim Shirwa waxaan ka warameen muhiimada u dafurka mashruucani u leeyahay Soomaaliland sharaf leh inaan tii adeegto munaasabadan ay ku dafurno kuwa furano mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo muddo saddex bilood ah dadka ka socday ka soo bilaabay golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland dabaran kulan qabanay agaasimiyaasha guud hay'adaha kala duwan ee dalka qorshahanna wuxuu u baahday lacag badan wuxuu noqday mid comprehensive oo aad u weyn marka waxay noqotay lacagta ku kacsa in lagu qiimeeyay 5 sanadood 200 milyan laba 2.1 billion sorry lacagtaas oo lacag aad u tiro badan waxay ku saleysnayd 5 sanadood laakiin saan ognahay marka qorshahan qaranka labadii sano ee horeysay waxa ay ku dhaafeen waqtiyadii transitionkii iyo intii aan diyaarinaynay marka waxay noqonaysaa saddexda sano soo socda sidii marka loo dardar gelin lahaa inta ka dhiman in lagu fuliyo waxa marka timiday sidii loo fulin lahaa marka lacagta marka loo qaybiyo baahideedii waxay noqotay in ilaa loo baahdo 400 milyan sanadkii sidii loo fuliyo sanadlihii lacagtaas oo lacag badan marka la eego budgetkeena iyo waxa madaxa kale inaga soo gala oo deeqaha nagu soo gala lagu qiyaaso 100 milyan sanadkii hadda qiyaasta aanu hayno waxay noqotay markaa ahmiyad in markaa go'aan la gaaro go'aankaas oo ah in mashruuci horumarinta qaranka oo ay ku jireen mashruuca kala horumarin kala mudnaan leh in iyaga laftigooda kala mudnaan la siiyo waxa iyaguna halkaasi hadalka ka jeediyay xubno kamid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland oo ka soo qayb galay daafurka mudnaasiinta qorshaha horumarinta qaranka ee labaad waxaan kaloo qirayaa inaanay fududeyn in waxa ku qoran qorshaha qaranka buugga qorshaha qaranka in loo kala soo sidii u kala mudan yihiin in mudnaanta shay la siiyo
شيءنا لقى مدن هذا هو هذا يروح إن يلا تبغى حديث الصلاة إن كده نهرو محاني نوم مدنين ترى بليس كره وحاني نوم مدنين وعندك بهين أريا بيبدي سؤال واحد قال لي ويدي وحوي حاكم مدن برسوقه كان واحد بدن حنا كاسو كاسو بليس كي باهيده أنا كميت بعد، لكن ركض فرار هذا فدينا ما نقوله هو كميت نوع كروب كميت. إيه بس عروض ولا تيم هو يدور لمن يجي دينته يقول شو تجيب قارنة مثلاً كير. وحنا نوصل حريقية عافية ما توصل لك. مدحوينك وحيجان كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي ويساقونا مداشا سيكا حالي ايا شاقيني كوغوان تعيك حكومة هان سيدي لوك لوه ريسين لها مدنان اللو سين لها باهيها قار كاهي قبان ديگان ندك لدوان اي سومالي لان هاد روحانو هاي سالو يوحي اي نساحي بلك اللهم كالسو قيو إلا مدنان كالسيو وسيسي من الله وقعيشو ديگان ندك سومالي لان وحكي قوانتي مدحوية جبريس مايلي وحوش عسي وحكي قوانتي لما انتين وحن عندين هاي وسيراتين عداتين هاي دام راح بنام وحلوغا باية إن لما انتين مدنام تعطو شقايسان مختار اسماعيل علي تلفشن كيونيفرسال هرقيسا ايه مدرياشا كاقيب قلي دونا بارلمان كبنتلان مدرياشا سيايا سو دورون دونا مدحوينها عصوب ايه دوان لو دورون دونا بنتلان warbixinta waxa ay noo hayaa wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed gudiga xalinta khilaafaadka ee ansixinta golaha wakiilada Puntland ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo ay ku jirto hal gabar shir jiraayid oo gudiga caawa magribka uu ku qabtay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoowe ayaa waxa liiska xilibanada cusub urbaahinta uu akhriyay xogayaha gudiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka Maxamed Cabdul Qadir Usmaan gudiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada ee Puntland wuxuu ansixiyay liiska xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland 2019-2023 ugu horeyn gobolka Bari koow Cabdi Aziz Abdullahi Usmaan Xamud Ismaaciil Xirsi Cabdi Xamiid Sheikh Cabdi Salaam Ciise Daawud Nur Muuse Abdullahi Yusuf عبد الله يوسف موسى موسى سعيد حسن مهد محمد ورسمة فارح خليف علمي عبد الرحمن حسن سعيد أحمد جامع ديرية جامع ياسين جامع محمد فارح مرة بشير أسكر حسين محمد إسماعيل محمد سيبد محمود محمد برة عبد الرحمن سعيد فارح شرماكة علي علمي أيان قلن قوليد عبد العزيز سعيد محمود سليمان فارح عيسى راجع صالح عثمان قبل كسول يعين صادق أبشر جراد محمد محمد ياسين عبدي أحمد ياسين عبدي كيس أول بابة إسماعيل محمد ورسمة عبد الرحمن موسى جامع فارح محمد دلمر نمعو عبدي عارشة آدم يوسف آدم حسين ياسين حاج الديرية عبد الرساق محمد سهل معو عبد الرحمن حاج أحمد آذن عبد الرحمن ديرية عرب محمود أحمد عالم أحمد حرير قاس قوتالي محمد عبد الله علمي روباني قبل كسناك أبوان عبد الرشيد يوسف جبريل عبد الحكيم محمد أحمد روبو عبد الرحمن محمود محمد دوري عبد الرحمن علي جبريل أحمد عبد الرحمن جامع كلو علي أحمد صالح علي دهر مهدي سعيد حسن عبد الرساق محمد صالح عوالي
عبد الجمال عثمان محمد عبد سعيد كفد إسماعيل عبد أبتيلة قبل كنوغال عبد الرساق حسن عيسى أويس أحمد سردية عبد الرحمن جابر سمتر عبد القاني أبشر جامع محمد أحمد عبد حرف عبد السلام قوليت سعيد عبد الله سعيد أحمد فؤاد أبشر أحمد عبد القاني فارح داشنة قبل كأغضن بيا عبد الحكيم يوسف حسين أول حسن داد سعيد معلم داهر أحمد جامع عبد الله عبد الولي يوسف ورسمة حسين أحمد نور خضر أول محمد مرسل عبد فرسلة محمد عبد ورسمة ويرو عبد خضر فارح شاعية وحبنتي لحظني لحاد وحكو صحيحا عاقل عثمان إسماعيل بر قدوميها قدقة عيدروس أحمد فارح حبين برهان محمد علمي حبين محمد أبشر قراد محمد حبين حسين علي حسن حبين محمد عبد الكريم محمود حبين أحمد علي عبد الله حبين محمد عبد القادر عثمان حبين قدوميها قدقة أنسحنتها هي حال انت خلافاتك قراها وكلذا بنتران عاقل عثمان إسماعيل بره ayaa sheegay in maalinka biri ah la dhaarin doono xilibanada cusub isagoo ugu baaqay inay soo haadiraan xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garoowe waxaan golaha wakiilada cusub u sheegaynaa birito subax 8:00 subaxnimo inay yimaadaan hadii Ilaahay qadaro hoolkan baarlamaanka iyaga oo xisaaradooda ku heli doona lagu dhaarin doono kaararkii xubinnimada la siin doono waxaan idin rajaynaynaa inaad waqtiga ilaalisaan qof kasta oo xildhibaana oo irida yimaada liiska ayaa la magacisu sheegan doona ciidamada amniga sugayaba haya ee irida hore qofku magaciisa loo baaraya markii magaciisa uu helana waa la soo gudbinaya jaamac abdirahmaan axmed university fi magaalada garoowe hay'adda madaxa banaan ee u doodda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliland ayaa soo saartay waxa ay ku tilmaantay xadgudubyada ka dhacay Soomaaliland sanadka 2018 warbixintana waxay noo haya wariyahayaga Xamse Cilmi xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland oo kulan ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay tacadiyadii ka dhacay Soomaaliland sanadka sii dhamaanay 2018 gudoomiyaha xaruntaasi iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee xaruntaasi ayaa ka hadlay madaxaasi waxa warbixin sanadkeedii warbixintan waa warbixintii sanadkan si gabagabada ah ee dhamaanaya 2018ka runtii waxaan xaruntaan warbixintan waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay ujeedadeedu waxa weeyaan in dawladda iyo dadka Soomaaliland tala laga siiyo sidii loo horumarin lahaa loona kubcin lahaa xaaladda xuquuqda insaan ee dalka sanadkan waxyaabaha wanaagga xuquuqda insaanka dhacay waxa kamid ahaa in haatu fawdo garanaysan muddo dheer xayiraadeen muddo dheer oo dhawaanay ay maxkamadda rafcaanka xayiraadii ka qaaday oo uu ogolaatay inuu shaqeyn karo inkastoo dhibaato ku dhacday darteed aan igu sahlanayn inuu soo baxo aan jiradid uu soo bixin haddana xayiraadii haatu fawdo laga qaaday waxaan sanadkan diiwaan gelinay 530 qof oo loo xiray aragtidooda dhiibtay 82 qof oo kamid ah suxufiyiin bay ahaay tiradaas waxa laga yaabaa inay ka yar tahay tirada rasmiga ee la xiray laakiin intaan anagu diiwaan gelinay keliya todoba qof oo suxufiyiin ahayn baa kamid ah dadka la xiray aragtidooda loo dhiibtay waxay u badan yihiin dadkaasi dad loo xiray aragtiya ku dhiibtay facebook marka walaaca sanadkan soo kordhay waxaa kamid ah ugu muhiimsan in baraha bulshada waxa lagu qoraa ay hadda u yihiin bartilmaamee dowladda macquul ay tahay qofka si weyn ugu dhaliilo dowladda in tallaabo laga qaado xadhigu kamid yahay dacwad kusoo gudbi kamid tahay meesha uu ka shaqeeyo oo lagu dabagalo qofka kamid tahay haduu dowladda la shaqeeyo shaqada laga joojiyo laga eriyo ama mushaharka laga qaado ay kamid tahay marka facebook iyo noqdayna dhib weyn oo dadkii aragtidoodii loogu yimaanaya ayaa soo kordhay sanadkan suxufiyiinta iyo dadka kale aragtidooda kulka cabiraya waxay u noqotay dadkii inay si weyn uga walaacaan in aragtidoodu dhiibtaan dadku ka fiirsadaan waxay odhanayaan intaanay odhanin taasina ay caqabad weyn ku tahay xorriyadda hadalkooda in aan dadka gobolka sijood joogaa mudaharaad shir baan lahay mudaharaad hadda maa shir uu ka mid yahay shir jiraay isugu iman karin haddaanay dowladda Soomaaliland ogolaansho ka haysan amradaasoo kale soo baxay taasina waxay noqotay kulka caqabad weyn oo dadka doonaya inay dowladda criticize kareeyaan dhaliilaan oo sharci isugu yimaadaan gobolka degan inay ku yimaadaan Soomaaliland oo dhan isaa wada ogtihiin xorriyadda mudaharaadku haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc
هذا دولة أوكرانيا وكم من عكس سيدا دستور كوريا كده مثلا وحيابا هكذا مثلا لكن ديوان قلنا وحكم إذا دبعت هذا سوي شيء تنتهي وعن أسبانيا لكن سوي شيء تنتهي يكوت مع ضد خبرك عياشة أما أبارو خبرك عيان أما على هذا السؤال كتيرة يستنى خبرك عيانه تذكر سديق دي أساس غير هاي المهلان يدو عن قف كده ما نضل سنين دعوة دينا مدة يسعون يسا مرق قف كده اللي لي يدم بوال قوه لما القوه يودد له من عنا تاسينا حريات كي أساس كي هبدر كم بده أنت أنا واحد دستور حقوق قرن بدن كل الله ما أقول هذا حق قرينك إنه بوليس كوجو ترسل لك بوليس كل الله ما أقول هذا قف كينو حلو لا محكمة دي ما أقول الله ما أقول عن كريه تد بدن أو أنا ورئيسنا وحكا عبنا يا هبدا كان حين بوليس كولا دقمة تاو حد بعطاك كسين نقضي حير كي بوليس ك إلا عن صحيح يا بوري نظام بوليس كل واحد عبنا يي والدولة دي صور تعتين وشقية حمس علمي تلفيشن كعالم جاهي يرفرسل هرجيس دوقا مقالة بربرا عبد الشكور محمود عدن ايا مانتا ورئيسي قارو وسيي تلفزيون كان يونيفرسال وحا وكغا هدلاي وحيابها وقرشيسان ان مامو الكيسو اي سميان سنت كلابادا كوني يساقالي يتوبنكا عبد الشكور عدن ايا وحا وشاقين مدنانتا وقوه الرئيسا اي سينا يان واسيدا وتلمامي سيدي شقابو روغو سمين لها دلنيرادا مشاريع دلافلا يين هالكاسي لغفوليو ايو ينكا هدلاي وربحنتا وحينوها هيا وريها يقع عبد الرشيد عبد الوهاب الدقة مقالة بربرة انجينير عبد الشكور محمود حسن عدن ومانتا سيخاصة ولها اللي تيفيقا ينوفرسل ايا وحا او كور رمي اولوليه يدين عن نظافة دي يهرو مركي مقالة بربرة مدوينك يقدم بي اي كودين مقالة سيه حالك وومر ايو انجينير عبد الشكور محمود حسن عدن ماير كمقالة بربرة وارمهني كهاليا وحا كمي داها دلدي سيه وحا قرشاها كمي داها لبادكوني سغالية طبك اني مقالة بربرة اي in badan nooc ay u soo taalin wax ka duwanaa noqoto sida ogeed waxaan si bilownay bishii 12aad waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka reer Berbera oo runtii adeecay oo maqlay hadaan shacabkaagu aan ku raacin waxba ku soo tageli maayaan moona karaanaga awoodi kartaan leenahay baan ku qabanay moona karno kulii deegaanka ay u arriminay wixii soo saaray anaguna fulinta ka ahayn shacabiga markan u gudbina waxay aqbaleen in dhamaan xoolaha ka saaraan magaalada ina dhamaan soo diyaariyaan in qof kasta uu ugu dhir beero oo gurigiisa hortiisa dhir ku beero in dadka reer Berbera soo diyaariyaan inay ka nabad inay ka qayb qaataan nadaafada iyo magaalada bilicyada marka alxamdulillah rabbil alamin mar dadka ku garab galaan adiguna aad heegan u tahay diyaar u tahay inaad tusto wixii aad u haysay iyo ay lahaayeen aad xugu qabanayso waxa rajaynayaa in abdullahi muddo badan baad ka maqnayde magaalada iyo nooc kala ah inaad ma doonto maalo insha Allah maayir qorshaha sanad aad sameeyseen talaabooyinkan aad ka wanaagsan dadweynaha isku dhiri gasay iguna idu garab galeen talaabooyinka ku xigeed qaadasan maadaama magaaladii Berbera sidee ahaan jirtay si ka duwan aad u bedesheen talaabada kale aad qaadasan maxayd wallahi dowrta baahidu ma dhamaato laakiin sanad walba wax qabadkeygu waa wax qoran oo markii hore saddex bilood ka hor sanadka soo socda waa la sii darsaa soo dhigaya xeerka 23 ee ismaamulka gobolada ee degmooyinku sanad marka la sii odoroso sanadka wax la bilaabay bisha koobaad wax kasto qorsho ugu jiray marka ma aha mid nagu dhasha oo anagu waa mar walba dad aad fadhiisan oo kulbo wixii dadku u sheegan qabtay maniine qorsho sanadlaha oo qoran baan leenahay magaaladeenu waxay isbedelaysaa isbedel aan caadi ahayn aan ahayn kan maanta aan ku noolnahay sababtan loo yahay weeydi kadi waa la ballaarinayaa wadadii waa la ballaarinayaa waa la dhisayaa madaarka cusbaa waa la dhisayaa shimitadii waa la kicinayaa sanadkan waxaan oran insha Allah inoo dhaqaaqayaan waxay ka helayaan shaqaabuur waxay ka helayaan dhaqaale iskeda reer Berbera reer Soomaaliland oo dhan ba ayaa iman doona waxaan leeyahay soo dhaweeya cid kasta oo magaalada inoo imana soo dhaweeya cid kasta oo maal gashanaysana soo dhaweeya wax kana faa'iideysta mar labaad ama saddexaad waxaan uga mahadcelinayaa sida cashuurta oo bixiyaan sida ay maamulkooda isu garab taagaan sida ay diyaar u yihiin isbedel kasta oo wanaagooda lagu horseedayo inay u soo dhaweeyaan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Argeysa Baayaradda caasimadda Jabuuti Faadumo Cawaale Cismaan ayaa waxa ay ka hadashay waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay sanadkii 2018ka maayaradu waxa ay arintaasi kala hadashay wariyayaasha waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar
mayarka caasimadda Jabuuti Faadumo Awaal Cusmaan oo siisay wareysiga gaar ah TV-ga iyo caalamiga Universal waxay ka hadashay ugu horeyn arrimihii ugu weynaa u qalsoomay xafiiska mayarka caasimadda Jabuuti 2017kii waxaan marka uu wareysaa aan islaami lahaa madaxweynaha dalka Alxaaj Ismaaciil Umar Geelle iyo marwada koobaad Alxaaj Khadra Maxamuud Xayid dhammaan shicibka reer Jabuuti oo dhan 2018kii wuxuu ahaa sanad taariikhda xafiiska meeriga gali doona waayo waxay markii u horeysay ayaan ku qabanay caasimada Jabuuti shir caalami ah isku yimaadeen maayarada dalalka Islaamka shirkaasi wuxuu ka dhacay beheed Kempinski waxay shirkaasi lagu soo doortay markii u horeysay taariikhda dalalka caasimadaha iyo dalalka ku boobay ururkaasi OCV da loo yaqaano inay ma daragtay xilkaasi caasimada Jabuuti uu qabto alxamdulillaah rabbil caalamiin laba sanadood baan xilka qaban hajin doona waxay taariikhda ayay gashay waxa kale oo ma daragtay wixii ugu waaweynaa ee 2018kan qabanay kamida Jabuuti oo yadna noqotay loo doortay gudanada geeska Afrika inay kamid noqoto ururka amba la yiraahdo Forum des Villes oo ururkii amba shirkii weynaa ee ka dhacay Marrakesh laba bilood ka hor ayay caasimada Jabuutiina noqotay madaragtay meel caasimada loo doorto inay foqoomkaasi hoggaamiso waxaa kaloo taariikhda gashay in aniga oo maayara aan noqdo komiteega ama membarka ugu sareeya ee ururka ku bahoobeen dumarka maayarada ee dalalka Afrikaanka waxaan kaloo qabanay sida dugsoontihiinba IMF sida amba ururka caalamiga ay ku buhoobeen maayarada afka Faranjiga ku hadla taasoo noqonay maxaan ku raadayay caasimada Jabuuti maalgelin ay ugu sameeyeen oo ururkii u horeeyay laga furo caasimada jamhuuriyadda Jabuuti ay ku buhoobeen shanta gobol iyo caasimadu taana waxay noqotay wax taariikhda gala waxa kale oo ma daragtay sanadkan imika maanta gabagabaha waxaan ku soo biirinay amba caasimada laga arkay dhaqaaqyo fara badan oo olole nadaafadeed koo u yahay waayo waxaanu bilownay olole aanu ku nadiifinayno wadooyinka waaweyn ee caasimada Jabuuti waxa kale oo taariikhda maanta gashay inay maxaan ku raadayay ururada ama xafadaha ka jira komiteed kartiifka qalad loo yaqaano inaan dardargelin aanu sameeyney oo nu siinay recipe wax la yiraahdo aqoonsi ay yeelan doonaan haduu Ilaahayna gaarsiyo sanadkan cusubna aan gacanta ka gelinayna aqoonsiga haduu Ilaahayna gaarsiyo waxyaalo fara badan baa ka soo qabsoomay caasimada mahadnaq waxaan u jeedinayaa madaxweynaha dalka oo noof maadarta had iyo jeer hawlahan wadno noo asmaxa ayaynu maxaan ku raadayay in garab jooga gees kale maayarka caasimada Jabuuti Faadumo Awaal Cusmaan waxa ay carabaabtay arrimaha ugu waaweyn ugu jira ajendaha xafiiska maayarka caasimada Jabuuti sanadka fuudan ugu soo haya ee 2019ka waxaana ay jiri caasimada bilicdeedii aanu dib u hagaajino oo dib aanu cusboonaysiino bilicda caasimada waxa kamid ah baarkinadii aanu sameyn doono dhawaan aanu bilaabi doono oo projet A aad ma daragtay 2019kii la ansixiyay oo insha Allah ta'ala hirgelin doono 2019ka bilowgiisa waxa kamid ah inaan mashaariic fada badan baan hayna ha noqoto iyalku dhulkay ku ciyaarayeen iyanu insha Allah rabnaa inaanu hagaayn dib aanu sameyno caasimada oo saddexda kuumin aanu ka sameyno meel walba waxa kale oo ajandaha noogu jira meeshan baabuurada laga raaca baabuurada basaska tagaya hay'adaha oo iyagana aanu sameynano meel baabuurada laga raaco casri ah haduu Ilaahayna gaarsiyo Xuseen Cumar TV-ga Universal Jabuuti waagaag weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya studiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah laba warbixinood oo naga soo gaaray Puntland oo mid ka mid ah ay tahay liiska mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Puntland oo maanta la soo gabagabeeyay warbixin ayaanu idinka haynaa aanse ku horeyna marka si guud loo eego qaaradda Afrika ayaa sanadka imika dhammaanaya ee 2018ka
وحسيوين ديرة دلوغو هايين مركي ودعاي هقاميه ودنكا زيمبابوي روبرت موغابي إن مركاسي قارد أفريكا أي كان مانيان هقامياشي كاليتاليسكاها لكن الرنتو سيدا سيماين نقونين madaxweynaha wadanka Cameroon Paul Biya ayaa isu soo taageeyay doorashooyinka wadankaasi inkastoo talada madaxweynenimada uu ku haystay muddo 36 sanadood madaxweynaha Nigeria caafimaadkiisu aanu fiicnayn madaxweynaha Nigeria caafimaadkiisu aanu wanaagsanayn Muhammad Buhari ayaa isaguna isu diyaarinaya inuu ka qayb galo doorashooyinka ka dhici doona wadankaasi sanadka 2019 madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa isaguna waxa uu bedelay waqtigii madaxweynaha daadiisa loo golay inuu doorashooyinka ka qayb galo waxaana sii kala xidhiidh furanayaan baa la yiri dadka wadankaasi ee dhalinyarada u badan hase ahaatee sanadkan 2018 ayaa waxa la sheegayaa in aragti taasi aad uga duwan laga qaatay hoggaamiyaha cusub ee wadanka Ethiopia أبي أحمد أيها وحاول لوريغ بشي أبريل تلادة ودن كا إيتوبيا إساقو كسو بحي رئيس الوزارة عصوب دادي سوال لبايا فرتنجر رئيس الوزارة عصوب وحاول نقضي نكي وغوه رئيي إي كسو جيدة قومية دا أرمدا إي حكم كا ودن كاسي إيتوبيا قبتا أرمدا وحاول يقرون تاوغو بادن اي ودن كا إيتوبيا تراهان هسا هاتي ولي قود ماي قبنين تغوين كا وغوة وين اي تلادو اي كا قودة اي دين عيادة نقالها اي سياسة دا اي ودن كا إيتوبيا سانا دفرا بادن اي ودن كا إيتوبيا وحا كتاقنا حكم دقدقا وحانا ديبا تحوغ لي اي كتاقنا دولة دو سوتي داو قبطي داد كا كسور جيدا اي دين عا سياسة دا اي ولي بس حفيين تا waxana kumanaan iyo kumanaan qof ay u baxsadeen dhinaca wadanka Kenya iyadoo culays xoog leh uu soo fuulay maamulkiisa ayaa raisul wasaarihi hore ee Haile Mariam de Selam waxa markaasii si lama filaan ah uga degay jagada oo uu isaga casilay Abi Ahmed ayaa waxa uu isagu aad u daayir ku biiray urur koromada ay leeyihiin ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan OPDO waxa markii dambena uu ku biiray oo xulafa ay noqdeen ururka ka talinaya wadanka Ethiopia ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan EPRDF waxana uu noqday 27-kii bishii March ee sanadkan imi ka dhamaaday hoggaamiyaha xisbigaasi EPRDF guusha uu ku helay inuu hoggaamiyo xisbigaasi ayaa waxay u gogol xaadhay inuu markaasi noqdo raisul wasaaraha cusub ee wadanka ugu awoodda badan leh wadamada ku yaala Afrikada Bari oo ah dalka Ethiopia hay'adaha gargaarka iyo kuwa u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxay sheegayaan in xaaladda aad u qallafsan ay ka jireen dalka Ethiopia korintii aanu xukunka la wareegin Abi Ahmed dad tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 3 milyan oo qof ayaa la sheegayaa inay ku barakaceen gudaha waddanka Ethiopia raisul wasaaraha cusub ee Abiy Ahmed ayaa waxa uu gacan nabadeed u fiiqay waddanka colaadda ugu weyn ay u dhaxaysay Eritrea waxana labada hoggaamiye Ethiopia iyo Eritrea is dhaafsadeen booqashooyin mid kasta uu ku tagay caasimadda waddanka kale waddanka Ethiopia ayaa imika waxa uu noqday waddanka dhaqaalihiisu ugu weyn yahay marka la eego wadamada ku yaala Afrikada Bari jagadaasi oo markii hore ay haysteen dawladda Kenya amaba waddanka Kenya wax soo saarka gudaha ee dalka Ethiopia ayaa waxa la filayaa inuu gaari doono ilaa 100 bilyan sanadku marka uu yahay 2020 dhinaca kalena wali maamul goboleedka Puntland waxa ka socda ololaha murashaxiinta kala duwan ay ugu jiraan sidii loogu dooran lahaa jagada madaxweynenimada ee Puntland murashaxa madaxweyne ku xigeen ee Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Karaasha ayaa maanta isu soo bax ka sameeyay magaalada Garoowe Maxamed Xuseen Shanle ayaa warkan inoo haya munaasabadan lagu taageeray musharaxa madaxweyne ku xigeenka Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxay ka qabsantay hotel Fiyu ee magaalada Garoowe munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaradu ayaa waxay ugu horeeyeen uga hadleen muhiimadda iyo waliba sida ay u arkaan inuu Ahmed Cilmi Cismaan Karaash uu qalbo madaxweyne ku xigeenka Puntland munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada dhalinyarada ka hadashay barnaamijkan ayaa waxay Ahmed Cilmi Cismaan Karaash ku tilmaameen inuu u qalmo hoggaanka Puntland waxaa la wadaagayaa in
warbixinaha kale ee wariyashaydu ay noo soo direen waxa kamida waxa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika lagu soo gabagabeeyay shir sanadadkii 9aad ee jariida Soomaalida dalkani Koonfur Afrika oo ay soo qaban qaabiyeen culimada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee Albayaan shirkan oo ka furmay masaajidka Imaam Shafiici ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika horantii todobaadkan ayaa la soo gabagabeeyay waxaana ka qayb galay culimada diinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayda sanadadii hore ay ka qayb gali jireen culimada diin dunida dafaheeda ka kala timaada shir sanadadka jariida sanadkan ayaa halku dhigiisa waxa waha wallahu yad'u ila daris salaam culimada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sanadba markii la gaaray December waxay soo qaban qaabiyeen shir lagu talagalay in lagu wacyigeliyo jariida Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika waxaana lagu qabtaa masaajidada ku yaalla 9 gobol ee dalkani Koonfur Afrika markuu shirka soo idlaaday ayaa TV-ga Universal waxa la hadlay gudoomiyaha golaha fulinta ee culimada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Sheikh Maxmuud Mahama Adar wuxuuna ka warbixinayaa shirka sanadkani waxyaabaha uu kaga duwanaa shirarkii hore waxa ilaahay ku mahadsan yahay inuu si nabadan lagu soo gabagabeeyay shir sanadadkii 9aad ee jaliidda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waa mutamarkii 9aad oo ay ka soo qayb galayeen culimada Soomaaliyeed oo ka kala timaada meelo kala duwan san waxay ahaayeen culimada intooda badan culimadii dhex laga qaatay marka laga reebo Dr. Axmed Dahir Aweys oo noqday wadanka Ingiriiska mu'tamarka sanadkan wuxuu u qaybsanaa wadanka maadaama 9 gobol ee dalkan Soomaalida ay ku fidsan tahay 2 qaybood Istaraankeeb iyo Istaraankeeb qayb ah oo 5 kamid ah culimadu ay aaday iyo gobolkan Qutayn oo Victoria iyo Johannesburg iyo inta raacsan KwaZulu-Natal Limpopo iyo Mpumalanga iyo North East gobolada noocaas marka iyagana waxa ka hawlgeliyay 6 kamid ah culimada gulbu ku soo dhamaaday oo ka jawaabaa mu'tamarku danaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee diin iyo adduunyo masalixdooda wacyigelin baraarujin culimadu waxay la wadaagaan nolosha dadka Soomaaliyeed halkan ku nool yihiin gobolada kala duwan bay tagaan si guul ah ay ku soo dhamaadeen ilaahay baa ku mahadsan waxaa ka baxay duruus aad iyo aad u tiro badan runtii wuxuu soconayaa wuxuu bilowday 25-ka bisha December 2019 wuxuuna ku egyahay 2 January intaas waxaa laga jawaabayaa su-aalaha sharciga diiniga ah waxaa la soo xulay mowduuc ku habboon baahida joogtada ah ee dalka ka jirta si guul ku soo dhamaaday walillaahi alxamdu halku dhagga sanadkan mashiicaadka mu'tamarku wuxuu ahaa wallahu yad'u ila daris salaam ilaahay wuxuu ugu yeerayaa dadka ilaahay wuxuu ku baaqayaa subxaanahu wacaza wajal guriga nabadgelyada ugu yeerayaa dadka jannada ugu yeerayaa mowduucda marka ka baxday waxay hoos imanaysay ama xiriir toos ama mid dadban la lahayd halku dhagga shirku u lahaa halku dhagyada sanad walba shirka la soo doortana mowaadiicdu way hoos timaadaa Idris Abdi Hassan TV Caalamiga Universal Johannesburg Koonfur Afrika ka tirsan sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump ay ka go'an tahay in lala dagaalamo oo suutida loo qabto ururka ISIS ee wadanka Suuriya inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhawaan sheegay in ciidamadiisa uu kala soo baxayo wadanka Suuriya warbixinta waxay noo hayaa wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige
تاني انتي مدحوينة دونالد ترامب وكدواجي عيدا مدى امريكان كاين لغا سوراري اما لغا سوداد قرين ايا دالك سوريا ايا وحا جري ولا ايا دلاعين كاتميد اما هرنو قطة دينا عا سنتريسك ودن كامريكان كا ايا لبدا اقلب لبدا دناعبا ديمقراطيقي ريبوبليكان كا اما هرنو قطة ودى مدى ايا سباهيسيقا هايين مريكان كا ايكا ودى شقينيين ودن كا سي سيريا سي ايوردقا لمان اسلامي استيت هدبا نين كاترسان ريبوبليكان كا ايا وحاو مالاني مدي احدي لكل مي مدحوينها ولوغو مغا عابو لينسي جراهام وعنا وشيغي كلان كمدحوين دونالد ترامب ولي شيئنو وشيغي انو حقيقين اي اسلامي استيد ان لغاسي في دالك سوريا ايدا مدانا لغاسو داد قرين ايا ودن كاسي ورقوا عاي شيغين مدحوين دونالد ترامب انو بلانقاد حوغ لأسامي ايا سنتر كا او كومو جين ايا قوان كيس انو يهي مدقو منو صحا او مدبلا ايتا ان لوغسو سارو إلا لبكونو اسكري وكاترسان امريكان كا لكن او شيغي اسلامي استيد هبا يراتي اناني ماشي سي جوي كرين او لغاسي في ايا warar ayaa sheegay ku saabsan in ay dhici karto in Mareykanka uu ka soo guuro waddankaasi Suuriya inay dib isu abaabulaan Islamic State oo halkooda ay dagaaladii ka sii wadaan wararku waxa kale oo sheegayaan wadamada walaaca muujiyay inay kamid yihiin waddanka Faransiiska madaxweynaha Emmanuel Macron oo sheegay in loo baahan yahay wax walba oo la wadaago in aan go'aan laga gaarin gaar ah ee la isla socodsiiyo dawladda UK lafteeda oo ka qaybay isbahaysiga ka dhanka Islamic State ee dalka Suuriya ayaa iyaduna walaac ka muujisay go'aanka madaxweyne Donald Trump labada kun oo ciidamada Ameerikaanka uu kala soo laabanayo dalka Suuriya dawladda Ruushka ayaa shacab ka qaaday inay qabatay oo xabsiga ay dhigtay nin u dhashay dalka Mareykanka oo la sheegay inuu basaasay waddankiisa markala aan idin ku celiyo magaalada London iyo Maxamed Axmed Haaji Cagmadhiga wararka ka imaraya magaalada Moscow waxay sheegayaan in nin ay ku sheegeen inuu yahay American oo aha jaajus ay xabsiga dhigeen 28kii bisha December iyadoo ay sheegeen inuu ku hawlanaa arimo jaajusnimo waa sida hadalka u dhigeen dalkaasi Russia waxay ku magacaabeen ninkaasi ay 28kii December xireen Americanka Paul Whelan oo ay sheegeen hadii ay dhacdo in dambiyada loo haysto ay ku cadaadaan inuu mudan karo 10 ilaa 20 sanadood oo xariga in la yiraahdo dhinaca Mareykanka iyo dhinaca Raashiyaba ee dad jaajusiina ayaa jira waxay ahayd midan Cusbayn ee muddooyin kala duwan ayaa arrimahan jireen iyadoo weliba bishii July ee la soo dhaafay waddanka Mareykanka lagu xiray gabar iyadoo ka tirsanayd Raashiyaanka gaar ahaan dadka u ololeeya xuquuqda dhinaca hubka gaar ahaan banaadiiqda ama qoryaha wax lagu dilo in iyada lafteeda la qabtay iyadoo loo tirinayo inay jeclayd inay sii ogaato siina dhex gasho siyaasadaha waddankaasi Mareykanka gabadhaasi iyada ah oo lagu magacaabo Maria Batina ayaa waxa ay iska fogeysay eeda laakiin markii dambe waxa ay qiratay inay jirtay arrimaha lagu eedeenayo kadib maxkamad la keenay ku taala Washington DC diblomaasiyiinta ee reer galbeedkii Ameerikaanku ay dalalkooda ka ciiriyeen ilaa iyo 100 Raashiyaana oo ah diblomaasiyiin Raashiyaankuna uu taa beddelkeeda soo ciiriyay diblomaasiyiin Ameerikaan iyo weliba Yurub inteeda badana arintaasuna waxay ka dhalatay murankii ahaa 4 bisha Maarij markii la sameeyay nin isagu jaajuus laba wajilaa oo ku noolaa waddanka UK gaar ahaan magaalada Salisbury oo ninka lagu magacaabi jiray Sergey Skripal oo 66 jir ah iyo gabadhiisa Yulia Skripal walow sunta aanay u dhiman oo ay ka kacaan dawladda Raashiya way iska fogeysay eeda oo waxay ku tilmaantay sumeynta dadkaasi wax lagu haba yaraatay inaanay kulahayn tiina bal hadda muuqaaladan ila daawada ninka waxa arkaysan sameynaya waa nin 90 jir ah oo u dhashay waddanka Kanada ninkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu iska iloobay inta sanadood ee uu jiro isagoo cimrigiisu yahay 90 sanadood oo baarka ka gooyay hadii aad islaahid hadaba waad gabowday ama saaban gabaad noqotay ama daaba ku haysa iska ilo waxa soo dhan ninka 90 jirka ayaa waxa uu sameeyaa ciyaaraha baseball oo ay ka mid tahay waanu ordaa ciyaarta barafka lagu ciyaaray skiinka loo yaqaanana uu sameeyaa baaskeeladna uu ka haystaa ninkaasi waxa kale uu sameeyaa dabaasha weliba meelo dhaadheer sida arkaysa inuu ka soo boodo oo ilaa 10 fuudha isagoon markaasi waxba noqonin ninkan ayaa waxa kale uu qaadqaadaa biraha jimicsiga oo jiimka uma yaraysto ninkan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan baarimahaasi uu sameeyaa ay gacan ka siiyaan sidii markaasi caafimaadkiisu uu taamu noqon lahaa da'dana waxa uu sheegay inay tahay un number ee haddii aad iska dhaga mariso
jidkaaguna uu markaasi iska dagamarinayo. Waa hagaa qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka oo idin kala socoteen telefishinka Universal Studio hayiga magaalada Hargeysa. Dhammaantayo waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Universal. Waxaanu dhammaan badaawadayaashayada sharafta leh u rajaynaynaa sanad wanaagsan 2019 inuu noqdo sanadkii lagu baraaro ee qof kasta Ilaahay muraadkiisa uu siiyo. Intaasi wararkii caalamka ayaa ku dhanay intaynu dib u kulmayno. Nabadgelyo iyo sanad wanaagsan.